kulanti waxaan wanaagsan daawad yar ku soo dhawaaday warka telefishinka badda cas oo idii kaga imaanaya studio-ga koowaad oo telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. waxaan warka galabnimo idinla socodsiinayaa dir rabbiga oo raalli ka noqon aniga oo cala qamaacira. qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Suudaan Cali Maxamed oo ka mid ah waxgaradka iyo weliba salaadiinta Soomaaliland oo dhalii loo soo jeediyey golaha guurtida ee Soomaaliland. dowladda Jabuuti ayaa lagu wadaa in kumanaan muhaajiriin oo u dhashay waddanka Itoobiya ay dalkeedu ka saarayso. maamulihii iskuul oo lagu qabtay isagoo qashu sameynaya mid ka mid ah ciidamada aamisan. Ilhaan Cumar oo ahayd haweeney Soomaaliya una tartamaysay xildhibaanimada Kongareeska Maraykanka ayaa ku guuleysatay codrintii koowaad. daawada kuwaas waxaa qaar ka mid ah qodobada warkayga ugu doorkaroon leh warkii iyo fidsan.